السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعنو واناكسان إدنا حانتي بداو ديال الواحد كسو دواتان واركا سومالي تشانل ويدين كاقا يماني يا حارون تلباديو وكولي يهي مقالة ديني روبي أنيقن وا أحمد إساق عبدي أحمد لقاية قدوبة داد وراركا يوكو داوان دون تان داو ديال الواحد كامي دا دولة سومالي أوروكا إسكاشيغا إسلامكو ومقالة مقدشا كوكا لسيحي دي هشيس كوسا ليسان تاقيري دا دولة فدرال كاية سوماليا madaxweynaha Soomaaliland oo ka qayb galay xuskii 22aad ee aasaaska ciidamada Soomaaliland magaalada Muqdisho waxaa tababar lagu soo xiray qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda korontada Banaadir ee ka howlgasha Muqdisho wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland oo shaaca ka qaaday in gabi ahaanba ay la wareegeen hubkii isaanadii ciidana ee saarna markab dhawaan ku soo xirtay tagada weyn ee magaalada Berbera asidoo kale wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliland oo kulan la yeeshay guddiga joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland qodobada aan dibadda idin kaga heenana waxaa ka mid ah madaxweynaha koonfurta Suudaan iyo hoggaamiyaha mucaaradka waddankaasi oo heshiis colaad joojin ah kala saxiixday qodobadaasi iyo qodobo kale oo aad u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warkayaga balse qadar adeega bulshada ah.